magaalada lascaanood ee xarunta gobolka sool waxay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee soomaaliyeed ee si weyn looga bartay culuumta shareecada islaamka iyadoo sanad waliba ay ka soo baxaan boqolaal arday oo bartay culuumta shareecada islaamka naasir xaaji axmed waash oo ahaa shaqhsigii ugu horreeyey ee aasaasay goobahan lagu bartay diinta islaamka ayaa isagu si weyn waxa uga mahadnaqay islamarkaana uu dhiirigeliyey hablo iyagu u waxbaray sheekh cabdinaasir xaaji axmed kuwaasoo bulshada dib ugu furay dugsiya lagu barto diinta islaamka iyo xifdiga qur-aanka dugsiga barashada culuumta xifdiga qur-aanka kariimka iyo sixitaanka akhriskiisa ee lagu magacaabo al amal kaasoo ay wax ka bartaan in ka badan 50 hablood oo barta xifdiga qur-aanka ayaa waxaa dugsigaasi la aasaasay sanadkii 2015 fardiis jaamica maxamed oo iyadu lahayd aasaaska fikirka lagu aasaasay dugsigan iyo xaliime maxamed cabdulaahi oo iyadu u helisay iyo urur lagu magacaabo multaqaha hablaha wax ka bartay maacadka alfurqaan ayaa dhammaantood waxay iska kaashadeen islamarkaana hirgeliyeen dugsigaasi inuu si buuxda uga shaqeeyo magaalada lascaanood afar hablood oo la baro xifdiga qur-aanka iyo sixidda akhriskiisa culammada oo si weyn uga mahadnaqay hablahan dadaalkooda ayaa waxay ku booriyeen islamarkaana ay ku dhiirigeliyeen inay sii wadaan hawshan dadka maaragtay ka shaqaynaya ee la tixgeliyo gabdhaha iyo lagu soo booriyo dad badan baa si kale u shaqaynaya oo doonaya daayarta gabdhaha inay fasaadiyaan oo meelo kale uga gacan haadinaya wallaahu yuriidu an yatuuba calaykum wa yuriidu aladiina yatabicuuna ashahawaat an tamiiluu maylan cadiima kuwa si xun bay inoo rabaan inay gabdhaha u fasaadiyaan waxaan u baahanay marka qur-aanka in la qabsado barashadiisa in la qabsado ku dhaqankiisa oo qur-aanka lafdiga oo keleed xifdido sida lagu rabo saa maaha waxaa la doonayaa qur-aanka in la xifdiyo oo lagu dhaqmo oo lagu camal falo waa se la doonayo oo rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh xadiid wuxuu ku leeyay iqra'u lqur'aan fainahu yaati yowma alqiyaama shafiican liasxaabi salaamu calayh shafaacada marka qur-aanka waad u baahan tahay waan u mahadnaqaynaa alla ka sokow gabdhihii kuta far adeegay gabdhaha inay qur-aanka xifdisiiyaan intii dadaashay waalidkood allaha ka jasiiyo waxaanu doonaynaa insha allah bismillahi kariim waxaanu ugu farxaad haysaanay inaad sii ballaarisaan oo aanu idinku dayanno oo aadna jiidaan waalidiinsa waxaan qaltaagaynaa annagu waxaan soconnaa gudihii iyo dalkii idinna qurbaha waa qaltaagnina ma aha macnaheedu waxa weeyaan waxyaalaha kale inay uusan baran karaynin adoo qur-aanka ilaahay subxaana wa tacaala baatay oo ku fiican baad waxyaalihii kalena baran kartaa markaas weliba macno weyn ka samayn kartaayo aad meel fiican ka gaari kartaayo aad ku fududaanaysa laakiin hadda waaqiceenna markaan eegno waxa uu siiyo oo nicama in lagu mahadnoqo oo lagu xamdi noqo oo lagu shuru noqo aad bay waxa weeyaan u haboon tahay oo muhiim u tahay markaasay inoo sii ziyaadaysaa oo waxa weeyaan inoo sii barakoobaysaa runtii waxa weeyaan xafladan inaan ka soo qayb galo waxa weeyaan sharaf weyn bay ii tahay subxaana wa tacaala abaalkiina ha gudo camalkiina ha idiin taamiyeelo dadaalka aada wadaan idinkana ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku sii garab galo sii labanlaaba ka caajisina dadkan maanta joogaa runtii waxa weeyaan oo qur-aanka dadka loogu dhigaya ama guud ahaan bulshadu waxaa laga yaaba macalinka inay si aan waxa weeyaan laa iraadiya doonis la-aana ama ku talagal la-aana inay u jineedsabiyaan macalinkii waayo markaa ilmahan macalinka uu tacab geliyey oo wakhti geliyey oo juhdi geliyey ilmihiin oo adiga ku taxakumaya ka waalid ahaan oo iska wareegaalaysanayo ni qur-aanka bartay labadaa midu bay noqon doontaa maanta waa inaad ka shaqaysaa qur-aanka xujatun laka inuu kuu noqdo uusan xujatun calayka uusan kugu noqon dadka islaaxa qaybha ka qaataan sida cayuubin caayo qaybaadan jireen qayb baa la geli jiranayaa